munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay maamulka Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne. Kulankan ay maanta magaalada Beledweyne ku yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Kiiraan ayaa waxay taageero u muujiyeen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Odayaasha ayaa madaxda Hirshabeelle ugu baaqay in ay la imaadaan waxqabad muuqda iyo horumar kala duwan. Bacdu salaam ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dad Islaam ah oo wada dhashay baan nahay, dad maartii wada degan baan nahay, dad masiirka ka dhexeeyaan nahay, dad sunnaxayaan nahay. Allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala teginin isku xidhnaad. Allah subxaanahu wa ta'ala dhahay waxaan leeyahay reer Hiiraan runtii inay isku xidhnaadaan waa wax loo baahan yahay. Awalan cabsada ilaahay baa ugu horreeya wax la muujiyo. إن الله سبحانه وتعالى حديثه وحوه هاي وحي نفت هذا جعشه ولا الكال جعله إن ليس جعل هذا الدين تاشيه قيسه مامول قبلتك هير شبيل ومدح وينها كي هاي مدن علي عبد الله حسين علي قلب إيا قدوميها برلمانك ولا الكين لغمان حاج محمد إيا كوحيقه نضوضة awalna waxa horey noo soo gaaray si sharaf laanan u soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle. Waxaan xafladan halkan inta leeg loo qabtay waxay tahay soo dhaweynta madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Markaan ku hormar maamulka Hirshabeelle ee soo gaaminaya madaxweynaha Cali Guudlaabo ee gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka waa soo dhaweeyneena, sida odayaasha hore u sheegeen baarlamaanka waa soo dhaweeyneena, soo dhawaado waa taageersanahay, wax dhibaato ma jirto. Kuwii 4 sano hore xogaa waxaad moodaa in la asnaas naga ahaayeen 4 sano dambe kuwii ficnaad Allah ka dhigo. Waa in maamulka Hirshabeelle lagu soo dhaweeyo gobolka Hiiraan. Mid waxaan leenahay anoo ku hadlaayo afka reer Hiiraan, afka reer Shabeellada dhexe iyo afka Soomaaliyeedba, suldaan Soomaaliyeedana waxaan soo dhaweynaynaa maamulka Hirshabeelle. Soo dhaweyn iyo taageerid waxaan marka hore soo dhaweynaynaa oo aan taageeraynaa dowladda Hirshabeelle oo dhisantay iyo nidaamkii u dhistay oo madaxweyne u yahay Cali Guudlaabe, taas hoos loo dhihimaayo. Ma salaan kadib marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Mr. Guudlaabe. Salaam bacdigeed, halkan waxaan isugu imaanaanoo ka kooban bulshada reer Hiiraan, intii ka koobantahay ka kooban kuna idil reer Hiiraan oo dhan, inaan taageerno muxaadar guraha ee madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo maanta kusoo wajahan Beledweyne iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alxamdulillaah, waa soo dhaweyn iyo taageerid lagu taageerayo dowladda Hirshabeelle uu madaxweyne u yahay Guudlaabe. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay waxaan rabnaa waxqabad. Horaan u soconaynaa, dib u dhac waana dilay, colaad waana soo ragaadisay, barbaleem waana soo dilay, waxqabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, caafimaadaan rabnaa, waxbarashaan rabnaa, biyaan rabnaa. Soo dhawaada waxaan igu soo dhaweynaynaa gacmo furan, ku soo dhawaada deegaankiinni, ku soo dhawaada dadkiinni, kusoo dhawaada Beledweyne oo caafimaad qabta. Hirshabeelladii hore idinkii idinka horreysay 4 sano waxay ahayd 4 sano baaqatay ahayd. Magacaasi waa jiray nominative, waa magac weyn u ahay. Walow adiga aad ka ahayd mudane madaxweyne madaxweyne ku xigeen, haddana madaxweyne kama ahayn. Hadda tan madaxweyne ka tagay waxaan leenahay Hirshabeellada cusub ha noqoto mid lagu najaxo. Maxamed Cabdibaadil, Soomaali Cable TV, Beledweyne.